waxaa la galay maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Soomaaliland. Fagaarayaasha dalkuna maanta waxay u siraadnaayeen xisbiga mucaaradka ee wadani. Fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa waxaa soo buuxdhaafiyay kumanaan iyo kumanaan taageerayaal oo ku abtirsaday xisbiga mucaaradka isbeddel doonka ee wadani. Taageerayaashani waxay wateen calanka xisbiga wadani iyo boorar ay ku qoran yihiin halku dhigi ay ku taageerayaan xisbiga, waxayna shacabka kala duwan ee caasimadda ay muujiyeen dareenkooda isbeddel doonnimo iyo taageerada ay u hayaan musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro cududda taageere isugu soo baxday muujinta taageerada xisbiga wadani darteed fagaarahay ka qabsoontay munaasabadani wuu buuxsamay. Taageerayaashuna waxay tubnaayeen hareeraha beerta xorriyadda Hargeysa. Jawiga dabaaldegayaashuna waxa uu ahaa sida tani: wadani hodaalada ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadani na hogaaminta, wadani ambalyada u dira. Gudoomiyaha ololaha xisbiga mucaaradka ee wadani siyaasiyiin iyo salaadiin halkaas ay kala hadlay shacabkii ayaa waxay ka warameen siyaasadda xisbigoodu dalka ku hoggaamin doono. Hoos u tirima nolosha, hoos u tirima magaalada jirteen. Maxaa waray? Imagasiya! Hoos u tirima nolosha laga bilaabo maanta. Jeclaa inaan uga jawaabo afhayeenka xisbiga kulmiye oo shalay halkan ka yidhi xisbiga dadka la soo hadlaya ee waalidka caruurtooda ka ceshada, annagaa dadka la soo hadlaynaa, annagoo wataniyaba dadka la soo hadlaynaa, codkoodaan weydiisanaynaa. Xaq bay u leeyihiin distoorka jamhuuriyadda Soomaaliland baa xaq idiin siiyey inaad idinku codkiina yeelataan. Ma cid baad idinla codkiina? Walaalayaal, dadka cagtana waa nuugu tegaynaa, codna waa nala hadlaynaa inta doorashada ka horeysa. Waxaan u rajaynaynaa maalinta codkana inay saa u soo kallaadaan oo sidaa ugu soo dareertaan oo ku hubsataan fartiina iyo maxaan ku yidhaha waraaqdiina wadani. Waxaan idin xusuusinaynaa reer wadani Soomaaliland gudaheed iyo dibaddaba, xisbigan wuxuu idiin wadaa murashax diblomaasiyadda muddo dheer ku soo jiray. Aanu maalmihii hore kulmiyaan ahaa, waxaan uga soo cararay markii meeshii reer ay noqotay. Maanta waa cusub baa inoo baryay. Maanta kulmiyaynu dhaafayaa, maanta xuduuddeenni baanu muujinay, maanta codkeenaan ku ciilbaxaynaa. Xisbiga wadani ha guulaysto, ha guulaysto! Madaxweynuhu maanta fuulo, ha fuulo! Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro, musharaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani, ayaa khudba soo jeedatay qulubtii shacabkii dibadbaxayay halkaas uga jeediyey, waxaana uu yidhi: maanta oo isniina waxay ka u tahay bannaanbaxyada badbaadada qaranka, waxay ka u tahay shacabka rajadoonka ah, waxay ka u tahay maalmaha inooga hadhay dib u soo noolaynta iyo diinada dalka iyo dadka, waxay ka u tahay daaweynta isbeddel doonka ee xisbiga rajada shacabiga ku midoobay. Cod dheer waxaan ugu baaqayaa shacabiga Soomaaliland, waxaan leeyahay maanta waa dharaar, waa dharaar aad kala dooranaysaan mustaqbal iyo meella'aan, waa dharaar aynu hiil u doonayno qaranka ina wada deeqa, waa dharaar aynu hiil ka hiilin doono qoqobka iyo kala qaybinta codka laydinkaga doonayo. Keliya ta fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa uun may ahayn dabaaldegani xisbiga mucaaradka ee wadani, balse gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ayaa dibadbaxyo kala duwan oo lagu taageerayo xisbiga wadani uu ku qabsoomay. Wadani hodaalada ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadani na hogaaminta, wadani ambalyada u dira. Wa Khalid Bakayle, fogaanaraga xorta ee Star TV.